wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland ayaa soo bandhigtay mashruuc lagu magacaabo jidadka cagaaran ee leh biyaha, afka qalaadna loogu yeedho Green Roads for Water. Mashruucaasi ayaa ah mid laga hirgelinayo jidadka magaalooyinka iyo deegaanada Soomaaliland oo qaarkoodna lagu tijaabiyey, waxaana ujeedkiisu uu yahay xal waara oo loo helo ilaalinta beedqabka jidadka oo ay wadooyinku awood u yeeshaan u adkaysiga dhibaatooyinka ay keenaan isbeddelka cimiladu, maaraynta biyaha iyo dhiraynta hareeraha wadooyinka. Mawlid Nuux, maareeyaha wakaaladda wadooyinka iyo madaxa isgaarsiinta ee wakaaladdaasi Cabdixakiin Libaax, ayaa faahfaahiyey mashruuca iyo deegaanada tijaabadiisa laga hirgeliyey. Mashruucan iyo daraasadan maanta la soo bandhigi doono bilowgeeda, proposalkeediina dhiman yahay Green Road for Water ama af-Soomaali lagu yidhaahdo jidka cagaaran ee biyaha, si aynu haddaba biyaha leh seenu daba daraasadan iskula fahanno oo bilog project ah. Waxaa lagu fuliyey magaalooyinka Hargeysa ilaa Garbadadar wadada tagta oo sii marta Dar es Salaam, Agabar, Caada, Calaxayd, Waraqa Dhigta ilaa Garbadadar. Assessmentkan oo proposalkiisa la qori doono mudanayaal waxa uu koobsan doonaa in kor loo qaado habnololeedka iyo adkaysiga bulshada ku nool ay u leedahay dadka degan wadada dhinacyadeeda, loona yareeyo saameynta taban oo laguna wanaajinayo adkaysiga cimilada ee kaabayaasha wadooyinka laftooda, iyo in la yareeyo burburka ku yimaada ay biyuhu keenaan, iyadoo biyaha looga faa'iideynayo dadka deegaankaas degan, beeraha iyo xoolahaba. Marka sayn wada ogsoonnahay environmentka kor loo soo qaado dhiraantiisii iyo biyihii in loo halaaliyo labadaba, marka waxay keenaysaa in biyihii dhulka hoostiisana ay wanaagsanaadaan, kolley sida khubarada biyo sheegi doonaan, infiltrationka ay soo doonaan marka biyaha maxalaado kala qabto. Biyihii marka laga dirdiri jiro sida caadiga ah wadada marka biyaha laga soo leexiyo, waxaynu ognahay in isla markaaba ay ku daraan dooxuna sida uudun badda ku daro. Laakiin biyaha dhibicda roobka markaynu qabsanno iyadoon wadadiina wax yeelayn, waxay keenaysaa ahmiyad aada u wanaagsan oo ah in muxuu ahaa deegaankii la garingareeyo, biyihii water table-ka dhulka hoostiisa kor loo soo qaado oo iyada laftarkeyga biyo la-aantii laga baxo. Waxyaabahaasoo dhan buu keenayaa mashruucu sida u muuqdo. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka RD ahaan ambaha iyada horumarinta wadooyinka. Waxaan u qaadan doonaa number kow pilot project ahaan, waxaan ku eegi doonaa oon fiirin doonaa had iyo jeer muxuu ahaa sida wax uga soo baxaan amba muxuu ahaa midhadhal u yeesho mashruucan. Haddii mashruucan uu noqdo insha allahu mid lagu guuleysto, waxaan rajaynaynaa wadooyinkii hore sii jiray iyo kuwa cusubba inaan ku ablayn garayn doono haddii alla yidhaahdo. Geesta kale, wasiirka beeraha ee Soomaaliland Maxamed Xaaj Cismaan iyo Thomas oo ka socday hay-adda WHH oo fulinaysa mashruucaasi ayaa qeexay muhiimadda mashruucu u leeyahay dalka, waxayna sharaxeen faa'iidooyinka uu soo kordhin doono mashruucani. waxaana ugu dambeyntiina soo afmeeray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Soomaaliland Cabdirasaaq Ataash, waxayna yidhaahdeen runtii wadooyinku waxa weeye dee in dhir loo beero xataa waxay u fiican tahay caafimaadka indhaha, intaba waa fiican tahay inaad green aragto, way ka wanaagsan tahay inaad meel qaraxa oo boor miran aad aragto. Waxyaaba badan oo ay dee soo jiidaso ay ku samayn karaan dalkeenina way jirtaa. Aad baan ugu faraxsanahay project gacaankan oo kaleena in dalkeena laga furo. Waana soo dhaweynayaa ciddii soo birbirgaraysay ama arrintan isku taxallujisayna, waanu mahadnaqayaa. Without safeguarding soils, water and vegetation, there is no development in Somaliland. There may not even be survival for many. So that is what this workshop is all about. It's about soils, water and vegetation, and the roads are one of the tools to help us in this process. Programkan iyo workshopkan maanta aynu furayno waa mid muhiim u ah qarankeena iyo dalkeena, maadaama aynu ku jirno laba kacleyntii nolosheena, dhaqan dhaqaale dowladnimadii aynu soo wadnay soddonkii sane u dambeysay, iyadoo ay dhismayaan sannadahan foodeen ugu soo haya wadooyin dalkeena muhiim u ah
waxa laga maarmaan inaynu helo aqoon inagu filan oo aynu ku maamulo biyaha iyo wadooyinku sidii ay u wada noolaan lahaayeen ama ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxaad ogtihiin dalkeenna dhibaatada ugu weyn waxay naga haysataa laba arrimood oo labaduba ay biyaha ku saabsan yihiin. Marka ay jirto abaarta ama waxaan drought-ka la yidhaahdo, waad ogtihiin dhibaatada dalkeenna ka dhacda. Marka labaad, xilliga roobabka ay da-aan ee rainy season-ka la yidhaahdo, waad ogtihiin biyaha dalkan ka da-aa waxay ka badan yihiin biyo ka da-aa waddamo badan oo caalamka ah oo aan roobabka intaa lay ka dayin. Haddana ayaan darro waxaa dhacda biyahaas sina ugama faa'iidaysanno. waxyaabahaas marka waxayna tusayaan inuu ina haysto problem waxa loo yaqaano lack of water management. Taas ayaynu markaa maanta halkan u wada joognaa oo ay tahay inaynu wax ka baranno. Waxaan rajaynayaa inaynu aqoonta iyo waxa aynu halkan ka geengaran doono aynu ku apply garan doono ugu shaqayn doono mujtamaceenna iyo dalkeenna. Giibkayse MMTV.